السلام عليكم سمال محمد مال بعد جتواني سلام هل كان أي معلومات وقري هوي كنوش هاي محلاي وحنج على استك حال جرتو أنا نصاب نيسا قرب إيسيسين شقد هاي وحين قط شقة إسكحن أو سكوت أنا سنة أو بحل الربع سمال وهاي دادي ديدنا أو هاي شقة وعي شقة كمتة دا قوانين go out through Ohio ani midas uu dhacday markii Nairobi aaday anoo dabaalanay markasta Hassan Top oo inuu dabaaliga duuba dirka uu dhagay Hassan Top ina faadahay oo diida shaqada kamid tahay oo dhahay hooyadii uu soo lacay gabadhaad inay shaqaysato way diidantahay oo dhahay hooyadii la soo hadashay aan warkeed la qaatay wixii Soomaali dhaawac sameeyay ani halahasna inuu jare ahayd atoosh naraali oo ka ahaa in li bahdilo marka dabaal dhahay oo biyaha gal dhahay wuu diida asna biya inoo uu ismaaleenay halahaas jaraan dhahay moona soo jirin oo ku haqiiqatan markaan arkay muqaalka gabadhan ee soo doobtay iyo hooyadeed aadan ula yaabay waayo markii hore waxaan islahayeen war gabadhan miyey ma taqaanay dad ka dhalan miyey ma taqaanay dad ma taqaanay ka dambeeyo la talinayo aysan jirin laakiin waxaan ogaanay gabadhan in ma taqaanay ay ka dambeeyeen family iska danyar ah dibaateysan oo ma taqaanay saboola taasi markaa qofku wuxuu ku sababaysay in wax kasta oo la dhaho ama sameeyo la yiraado in qofka ma taqaanay uu sameeyo gabadhan Hassan Top ma taqaanay horey u caadeystay isaga iyo kuwa la midaba in dhiigga shacabka inay miiraan gabadha maanta waxay sheeganaysaa xitaa xayisiimihii markii Nairobi ay joogeen ay qabanayeen oo lacagta arti ma taqaanay ka qaadayeen halkii mar waxaa la qaaday $200 $300 in xitaa ma taqaanay shan shirin ma taqaanay aan laga siin ama taqaan $1 waxaasoo dhanna waxaa sii dheeraa mishaarka ay qaadanaysay xitaa gabadha ma taqaanay way sheegtay waxay tiri $100 baan iga qaadanayaa ya salaam warbal lacagtan inta la eegay ninka usoo dhicisay arkayna internet cadadeeda la garanayo oo hadda hadii ma taqaanay aad dhahdo aad fiirisay meel laga fiiray jirtay aad aragto aad garan karto kumanaan kun oo dollar xitaa ma u awoodi waay ma taqaanay inuu xogaa kuusan maadaama uu yahay qofkan qof wax soo saarayo inuu ku celiyo waa fadeexad meeshii u dambeysay wey mana ahan markii u horreysay dhowr mar hore ma taqaanay Hassan sidoo kale ma taqaanay uu sameeyey waxaan aad ula yaabaneen markii barkada ay ku jireen Mombasa ay dabaalanayeen oo muuqaalka arti anshax xumadaha intuu soo diyaariyey uu baraha bulshada soo geliyey waayo isaga wajigiisa kama muuqdo dadna kama laha laakiin gabadhu way habaartantay waxay tiri caruurtiisa iyo gabadhii gabdhihiisa yuu ka arki doonaa waana xaqiiq jirta weeye qof markuu dulman yahay ama dan yar yahay inaan lagaga faa'iideysan muxuu dhibaatada haddii ilaah uu ku baryana dacwiis waa la aqbali ninkaas waxaan leenahay ninkan Hassan Top ilaah usoo noqo gabadhaas aad dulantayna oo dadka ku fadeexaysayna raaligeli oo iyadana ma taqaanay raaligeli ilaahayna ma taqaanay usoo noqo raaligeli atooshire kulli gowra ma qabo oo ma taqaanay wax ka dhexeyma wa jirin ba marka horeba oo waxay isku imaada shaqada base yey ahayd waxaan filinkana leeyahay way isqabaana asaga noo keenay markii atooshire ninkii leeyahay Hassan Top laakiin wax ka jira ma laha isaga waa dulmane isaga laftiisa dulmane $100 buu qaata lacagtu sameeyana marka u yartahay waa $200 ay ka badan sameeyaa laakiin waa dulmane isaga laftiisa ma taqaanay waa muqaal laga haya muqaalkan kulli waa daawateen waan aragtay ma taqaanay xaqada jirtay iyo qaad ma taqaanay wax u dhacay hooyadu way iska miraadaysaa gabadhu waa sidii oo kale dulmigii dhibaatada loo geystay ma taqaanayay aad iyo ula tiraansan yihiin annagana xaqiiqatan markaan aragna muuqaalka aad baan ula yaabnay waayo marka hore gabadha ma taqaanay waan haysanay baraha bulshada oo waxaan lahayn qofkan muusan bini aadan ahayn miyayn dadka dambeynin laakiin maanan ogeyn waxa ka dambeeya gabdha waxaa arkaysaa sacuudi carabi ma taqaanay ka shaqeeya rafaadsan la garaaco la dilo la bahdilo saayta ku sabra maxaa wacan de wax ka dambeeyay ogyihiin olol ba ka dambeeyay reerkoodi waxa haysta dhibaatada haysata iyo ogyihiin gabdhaha iyo wiilashan isku mid ma aha ka dulqaad badan yihiin marka qofkii marka danta ku kalifaysa marka inuu sabro intii ma taqaanay uu sabri karo laakiin gabadhan walaasheen waxa dhaaftay maadaama ma taqaanay wixii wax soo saariyay iyada ay tahay bulshadu iyada ay taqaano ay baratay oo maanta hadday YouTube soo fariisato aad arkaysa sida loo daawanayo daawashada ay helaysa farabadnideeda in ay xuruudo ma taqaanay gooni ay ma taqaan u waxaysato la kaashato dad ma taqaanay waxaan garanayo ee YouTube-keeda ma taqaanay samaysato
halkaana biilkii reerka iyo ku ka badanba ay ka soo saarato. Wayna ka heli lahayd reerkooda mataqana ay familkooda maanta qani bay noqon lahaayeen. Dhowrkuna doonar bay soo samayn kartaa. Meesha boqol doolar mataqana iyada ay samaynaysa bishi. Ma aysan ogeyn laakiin. Qof markii siisa waxaan uu ka u ogeyn oo mataqana lacagtan la soo saaray si lagu soo saaray qofa ma garan karo. Adiga muuqaal baad duubtay maca salaam waa laga qaatay ninkii asaamataana ku shaqaysanay. Laakiin meesha lacagta ka imaanayso iyo qaabka loogu shaqay waxa ma garan kartid. Laakiin markaad la kaashato dad garanayo waa ood xorowdo waad helaysaa. Laakiin haddaad istiraado haddii mataqana aad ka tagta meesha boqolka doolar aad dhaafto dhibaata kaaga imaan. Hadda isku dhaca wuxuu ka imaaday gabar sii sheegaysay muuqaalka markii la duubay barkada ay galeen ninkii mataqana haddii la taagnaay ninkii ajnabi ka ahaa sidii saddexda ajnabi kala hayeen isna la joogay barkada la dabaalanay. Saddex qof ajnabi ah barkada wada dabaalanaysay oo catoosh oo ajnabi ka ee gabadha gabadho ajnabi iyo mataqana gudaha isna mataqana ajnabi yaa wada dabaalanay. Xasantoo mataqana uu ka duubay wuxuu isku keenay in mataqana halkaa ayada shaqaala durdur ay yihiin ay halkaa mataqana ku baashaaraan. marka waxay aaminsaneyd boqolkan doolar inaysan dhaafi karin. laakiin haddii mataqana ay ku fikiri lahayd in waxaan mataqana irsiqa ilaahay bixiyo meel kalan ay ka helaysad ay og tahay tan kuma dhici lahayn. gabadha marka waxay tihi walaalow muuqaalkan qeybtan mataqana dharkii ugu dhagan yahay ee hadda beryahan aada loo wadwaday ka saar inta kale mataqana bal soo daa. isna wuxuu yihi taa shaqadaada ma ahane waa aniga shaqadeeda saan doonaan ka yeeli waana midda kaliftay in gabadha mataqana ay ka tagto reerkooda tagto miraado ku oydo weliba cabasho u gudbisa shacabka soomaaliyeed. maanta shacabku way u heelan yihiin mataqana way garab istaagayaan waayo qof dulman weyn. laakiin waxaa dhici karta in la sabaansabto beri u dhaw boqolaatan doolar baa ku siinay soo noqo oo iyadan dib ugu noqoto. waayo dadka soomaaliya inta badan dadka waxaa arkaysaa inay mataqana wax xornimada la yiraahdo inay aada ugu yar tahay inay xorowaan oo shaqo iyaga u gooniye ay samaystaan dadka soomaaliyeed dad badanoo ka mida way ku adag tahay. inta badan waxay jecel yihiin inay qof u shaqeeyaan marka lacagta aad soo gelinayso qofa iyaga ah in aad ku soo gasho yaa mataqana ka qiimo badan. marka gabadhan waa dulmanay dhowr mar baa la dulmiyey aroosen gelin baa yaa la yidhi waad gashay ninan qiimo baa laguu qabaa lacag ay saman jirtaysa qaadan mishaar mataqana u qalimi mataqana qaadanaysay dulm uu fara badnaa. laakiin kule ilaahay faraj khayr qabo mataqana u furayo ummadda soomaaliyeed mataqana u joogaan oo mataqana dee wax soo geliso way u daawanayaan bal muuqaalkan sii shargaraya asaabtiina la wadaaga aada u mahadsantihiin.